kulwacan daawadayaal halkan waxa runta wararka telefishinka star ee magaalada Hargeysa waxa la soo gaaray xilligaan idii soo baahi jirnay wararkii naga soo gaaray geyiga caalamka iyo sidoo kale Soomaalida inteeda kale haduu rabbi raali ka noqdo warka waxa idii la soo sii doono anigu maxamed toona ciiraa maxamed daad qodobada warkeena uu door ka roonana waxa kamida madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay wada hadallada Soomaali iyo Soomaaliland iyo arrimaha doorashooyinka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi ayaa maanta daahfuray carwo ganacsiyeedka wax soo saarka warshadaha dalka shirkadda Samsung oo ka qayb gashay carwooyinka lagu soo bandhigay maanta magaalada Hargeysa ayaa waxa ay soo bandhigtay waxyaabahii ay shirkadaasi ay u iibiso ama ay ka iibiso bulshooyinka qaybooda kala duwan shirkadda Alos ayaa sidoo kale waxa ay soo bandhigtay adeega ay u qabato bulshada hadda sare ee gobolka Murwada Jeex ayaa waxay xayiraad ka qaaday mid ka mid ah wargeysyada ka howlgala kaa oo in muddo ay maxkamadda xabsi ku riday fanaanka weyn ee Cabdi Nuur Allaale ayaa waxa lagu soo dhaweeyay magaalada Burco guddoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka Sanaag ayaa waxa uu ka hadlay arrinta Corneille Caare xildhibaan Saciid Artan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa uu ka hadlay hadal ka soo yeeray guddoomiyaha xisbiga u ciidiyay sidoo kale dekedda cusub ee laga dhisay magaalada Berbera shirkadda Ilays oo soo saarta alaabaha guryaha lagu nadiifiyo ayaa maanta ka qayb gashay carwada wax soo saarka dalka waxayna soo bandhigtay waxyaabaha adeega bulshada ay u qabato daawadayaal intaa waxay hayaan qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warka telefishinka star oo toos idiiga imaanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland intaan u gudagelin qadar xayeysiisa